رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد علي يا مركي وجوه الرئيس الرسمي وشاجي إن سومالي لان أقوان صنيان يجو أوكا بدلنا يهشيس كيس أفكارك فريز الملتري وحبها سومالي لان كيالا أبي أحمد وسوق تدار واحد لي مركي وجوه الرئيس هشيس كيس أفكارك إما دحوين به أي وضع جلين سنة خنبيرة وجيسي أي شاجي إن الدجال دبلوماسية دي عدد وتنمى بدن كلا كل من سوماليا لو ترجمي هشيس كوده هي سفكارك كوده سخلطا balse caqabadaha si oo dhan ay si wada jir ah uga dabaasheen Soomaaliland iyo Itoobiya hadaba waa goorma waqtiga ay Addis Ababa si rasmi ah u aqoonsanayso Hargeysa maxaase waqtiga ku soo beegay hadalka cad ee Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed warbixinteenana ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali oo la hadlayay baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa soo bandhigay bariyadihiisa markii ugu horeysay inay Soomaaliland saldhig military kaga bedelanayaan aqoonsi caalami ah heshiis ka sii uu yahay mid hala qaaday oo aanay ciidinay soo taagi karin hase yeeshee Soomaaliya ila tiriya iyo waddanka Masar ay si weyn isugu dayeen inay heshiiskaasi soo gabagabeeyaan dawladda Itoobiya ayuu yiri waxa ay doonaysaa 100 sanadood in laga kireeyo fariisinka military hase yeeshee markii dambe Soomaaliland waxaanu isku afgaranay 100 sanadood iyadoo ay jicin dadweyne iyo kala geyn ka dhaxbaareen wadamada ka soo horjeeday heshiiska iyaga waxa ay u beddeleen Itoobiya inay doonayso dhul booba oo ay Soomaaliland ka qaado iyo Soomaaliya oo ku andacoonaysay madaxbanaanideeda in aanu faragelin sidoo kale la ka qaadayno gobol kamid ah Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ujeedadoodu ma ahayn taas heshiis saaxiibtinimo iyo cilaaqaad soo jireen ah oo ka dhaxay ayay doonayeen inay sii horumariyaan haatanna way sii horumarinayaan muddo 100 sanadood ah oo lagu sheegay inay waqti dheer tahay ayaanu Soomaaliland iyo anagu ku heshiinay anagu u beddelayna heshiis rasmi ah isafgaradka iyaga dhawaan Soomaalilandna waxa ay heli doontaa aqoonsi caalami ah oo ay dawladda Itoobiya kaga beddelanayso fariisinkan military ee kirada 100 sanadooda hadalka raisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu meesha ka saaraya warar si weyn la isula dhexmaray kuwaasi oo sheegaya in Itoobiya ka cilmiyootay heshiiskii isafgarada ay la gashay Soomaaliland iyo in culaysyo iyo cadaadisyo xoogan soo fuureen kuwaasi oo ku khasbay inay dib uga gurato isafgaradkaasi lambar laba waxa uu hadalka raisul wasaaraha Abiy Ahmed dibadda keenay in ay Soomaaliland aqoonsi caalami ah kula heshiisay dawladda Itoobiya oo aanay jirin wax kale oo ay kaga bedelanayso fariisinkan military ee kirada taasi oo markii la doonayay dadka reer Soomaaliland in laga shakisiyo looga dhigay in Itoobiya meel ay ku sheegtay aqoonsi caalami ah inay siinayso Soomaaliland aanay jirin balse ay meesha ku jirto khiyaamo diblomaasiyadeed iyo dhulboob tani oo uu raisul wasaaraha Abiy Ahmed si faahfaahsan uga hadlay isagoo u dibadda keenay turjumaadaha khaldan iyo weerarada diblomaasiyadeed lagu qaaday heshiiskan hase yeeshee ay dag jala ku siin waayeen dhinacyadu iminka hore u sii socdaan oo ku dhegan yihiin inay heshiiskooda isafgarad u beddelaan mid rasmi ah Itoobiya ayay ka go'an tahay inay heshiiskaasi hirgeliso Soomaaliland ayaa haatan jawi doorasho ku jirta taasi oo ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin dawladda Itoobiyana waxa ay go'aansatay haatan sida ay wareediyadu sheegayaan waqtiga rasmiga ah ee heshiiska la kala saxeexdo ayaa aqoonsigana ay si rasmi ah ugu dhawaaqaysaa taasina waxa ay u dhacday marka la doorto madaxweynaha shanta sanadood ee soo socda wareeraha Abiy Ahmed ayaana baabiyay wararkii been abuurka ahaa ee baraha bulshada sida weyn loogu baahinayay sidoo kale waa dhawaaqaan ku farxin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Abiy Ahmed ayaa isaga oo hoos weegaya Soomaaliya la hadlay waxana uu sheegay inay siiyeen waqti kale oo ay ku soo fikirto maadaama aanay awood u lahayn inay soo taagto heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya